agaasimaha qoyska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta ururka bisha cas ayaa soo kormeeray xanaanooyinka Oodweyne iyo deegaanka Cabdifaarax ee gobolka Daadmareed iyagoo kuurgalayay xaaladda caafimaad ee deegaamadaasi xanaanooyinkaasina gaarsiiyay daawooyin kala duwan ugu horreyn mas-uuliyiinta xanaanooyinkaas ayaa ka warbixiyay adeegyada ay bixiyaan xanuunadan ugu badan imika waxaa ka mid ah shubanka sida water dhaariyadan ugu badan namuuniyada oo kale oofta dadka oofsahayso meesha waa laga guuray oo meelahan dhowdhow unba imika lagu saaray iyada waa laga guuray aageeda maganaas baktiga xooluhu ma badna marmar uu baktiya way jiraan laakiin inta badan waanu wacyigelin u sameynay waa la gubay degmadan sa cabdifaarax msajka waan ka shaqeynaa waxaan staafka howlgala outreachna waan ku shaqeynaayo weegii maalin baan baxnaa oo tuulinka kasoo shaqeynaa imika waqti baa iska jira dadkuna imaadaan oonu shaqeynaa acgan fadhistaa anigu dumar badan waa noo imaadaan xanuunada ugu badan imika waxaweye neymonia iyo dhaar iyadoo ugu badan sidoo kale dadkii lala tacaalayay ayaa ammaanay adeegyada xanaanooyinkani xanaanada waxaan ugu waan xanuunsanayaa anigu markaa istaago labada dhagood dan baa layga dhigaya indhaan waan dhamadoobaanaya gacantaasna way xanuunaysaa xoog bay ii kaaraysaa waxa kale oo ii dheer caruur yaryaroo xanuunsanaysana waxaan sidhi bal meesha wax ugu doo curyaan yaroo guriga fadhiya iyo wax noocaas waxayna halkaa ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir iyo agaasimaha qoyska iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Cali Sheekh agaasimaha waaxda qoyska Cali Sheekh caafimaadka qoyska Cali Sheekh iyo isuduwaha gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir halkaas oo ay maanta aanu soo marnay gobolka Daadmareed degmada Oodweyne MCH-keeda ilaa Cabdifaarax MCH intaasoo dhan xaaladeeda caafimaad ahaan kasoo kuurgalay halkaasoo ay eegeen daawooyinka iyo xaaladda dadka waxay ku sugan yihiin iyo in la daweeyo halkan waxaan soo marnay tuulooyinka Daadmareed qaar ka mid ah xanaanooyinkooda markii aan waxaan ku aragnay halkan dhibaato aada u weyn oo ah nafaqo darro oo dadka haysatay tuulada ha ugu sii darrata tuulada Cali Ciise iyada aada iyo aada bay dadku u nafaqo daraayeen Cabdifaarax raaligaha tuulada Cabdifaarax dadku nafaqadoodu aada nafaqo darro ba'an baa haysay caruurta khaasatan iyo dadka waaweyn xoolo badan baa ku baktiyey oo waxa ka taagnay dhibaato weyn meeshaas biyuhuna ceelashina way go'naayeen waxaan soo maray degmada xarunta gobolka Daadmareed ee Oodweyne xanaanadeeda dhexe oo si wanaagsan u shaqaynaysay dad badanna yimaadaan isla mar ahaantaana daryeel wanaagsan u qabata dadka intii la kari karo oo shaqaaluhuna heegan yihiin iyada nafaqo darro waa ka muuqatay ciyaalka laakiin way maay sii baanayn waxaase aada iyo aada ay xaaladdu ku sii baanayd sida isuduuhu sheegay magaalada Cabdifaarax oo ilaa boqolkiiba in ilaa toban ku dhow ay nafaqada baahnay ay aada u haysay dhanka kale isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer Yuusuf Dirir ayaa beeniyey warar sheegayay in deegaanka Coodanle ee gobolka Togdheer ay abaartu ku dishay 12 qof bishan gudaheeda shalayto waxaa warar soo baxay ayaa jiray oo warbaahinta lagu faafiyey taasoo uu ka hadlay nin daryeela ah oo jooga magaalada Coodanle ninka daryeela caafimaadka ahi wuxuu sheegay inay 12 qof ku dhinteen tuulada Coodanle saddexdii bilood ee ugu dambeeyey hase yeeshee waxaa loo turjuntay inay yihiin dad iminka dhintay marka uu warka sheegayay anagu waxaan taagnay goobta aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha waaxda qoyska iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadku sidaa daraaddeed arrintu waxa weeyaan afar qof oo dhintay wiigii dhowita mooyaane dadka kaleto waxay dhinteen bilihii horeeto 12 qof waxay dhinteen intii ay jirtay abaartu oo dhan Mahad Cali Goodir TV-ga caalamiga Star Burco